magaalada muqdisho wax kaliya lagu joogo waa dowladnimo dowladnimaduna waxay tahay wax qof kastaba in muwaadin yahay aragtidiisa fikirkiisa qaabka wax uu arko in yacni soo bandhigo waana taas adduunyada horumarta aan arkayno oo aad u qabtid janno yar oo gacanta lagu sameeyay waxaas oo dhan waa wax boqolaal sano laga soo shaqeynay ma aha wax inta la iska riyooday hal maalin dhismay runtii dowladnimada Soomaaliya oo dhan kabkab ah dowladnimada Soomaaliya 30 sano dowlad la ahaa iyo 30 kale burbura jiray marka meel kasta oo la fiiriyo wax weyn aan dayacan nidaamku u baahan in la dedejiyo tahay waxa way nidaamka federaaliga ee Soomaaliya oo aan wali beeskiisa loo dhisin because nidaamka federaaliga Soomaaliya 10 sano ka hor la qaatay ama 15 sano ka hor ma fahansano dowlad goboleedyadii iyo dowladii iyo adduunyadii kalaba marka in la dedejiyo nidaamka federaaliga ah si Soomaaliya barwaaqo ay u gaarto dowladnimaduna waxay tahay waxa kaliya ah ee يعني umada kala hagaaya runtii wadan kaste anaka tusaale markii Soomaalida dadka siyaasiyiinta la sheekeysanayo waxay dhahaan anaka waxaan lagu cabirayaa wadan civil war ka soo baxay horumarku gaari karo tusaale ahaan Rwanda ayaa tusaalaha ugu wanaagsan oo ah Rwanda waxay ka soo kacday zero meel baabaasan dad faqur ah oo isdagaalamaya oo bahal ah oo nolol isan ka jirin haddana meesha levelka ay Afrika ka taagan tahay iyo barwaaqada iyo dhaqaalaha marka anaka maadaama meel zero aan ka soo bilawnay sida Rwanda ay rabto inay Afrika uga mid noqoto oo quruxdii Afrika ay tahay hawada waa tahay inaan anagu halkaas gaarno oo Singapore Afrika ama Singapore Afrika aan noqono marka wadan kasta oo dowladnimadiisu burbur ka soo baxaya muhiimka waxa waaye horumarka uu sameeyay uu ka balaaray hada Muqdisho kala magaalada koobaad ee Afrika ee ugu horumarka dhismooyinka markii la yiraahdo because wadan soo burburaya oo dib u soo kabasha runtii dadkeena Soomaaliyeed waxaan u jeedin lahaa systemka dowladnimada oo maanta ciwaankeenu aan discuss gareynay waa waxa ugu muhiimsan ee qof kasta oo Soomaali ku noolaanayo because systemka dowladnimada wuxuu yahay waa wax iska soo dhaxaltooyo oo qor isku dhiiba oo qof kasta oo maanta xukun si nabad ku wareejiyo waa markasta si horumar badan iyo rajada ummadda iyo fikirkooda uu kabcayo marka waxaan soo jeedin lahaa systemka dowladnimada waa basic u yahay nolosha bini'aadamka wuxuu base u yahay horumarka aad higsanaysid iyo tareenka meesha ka bilaabanayo iyo masajada uu ku dagayo iyo halka uu ka sii aadi doono Soomaalida xadaarad leh waxay ogaanaysaa maamahayooyinkooda waxay ku leeyihiin mas iyo habeenba lama sheego aad looga baqa waxa kamid ah amar dawlad mudaac ninkii diida dabaal waxa kamid ah dawlad yar dawlad xun dawlad la'aan dhaanta dawlad xun dawlad la'aan dhaanta yaani markasta in dawlad la'aan aan la noolaa karin ayaa dhamaantood maamahayooyinka Soomaalida ah laga dhadhansanaya runtii ka qayb qaadashada diblomaasiyadda Soomaaliya dawladnimadu waa qaybta ugu muhiimsan because siyaasadda arrimaha dibadda waxay base u tahay qaabka aad u fakaraysid qaabka adduunyada aad ula dhilgareynaysid diblomaasiyadda Soomaaliya markii la fiiriyo xilliyadii hore waa la isticmaali jiray xilliyadii hore ka hor gumaysiga xataa intuusan imaanin waxa la sheegay markii la record gareynayo in yaani saldanadii Ujuuraan ay ahayd saldanadii ugu horeysay ee magac Soomaaliyeed dad Soomaaliyeed adduunyada la macaamilo oo Hindiya gaarsiiyeen qarniga 14aad hadana China gaarsiiyeen marka halkaas ka soo bilaabanaysa diblomaasiyadda Soomaaliya markii dambana diblomaasiyadda Soomaaliya waxay ku bees gareysneed dawladnimada Soomaaliya 60kii la qaatay aragtida madaxweynayaasha xilligaas qof kasta madaxweyne Soomaaliyeed aragtiyo qabay aragtidaas oo ah qaabka dalka iyo cadow la noqonaya saaxiib la noqonaya dhexdhexaad laga noqonaya ma gartay marka taas bees waxay u ahayd siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliduna 60kaas sano ee Soomaaliya wax meel ku fadhiyo ma ahayn markastaba dawladnimada Soomaaliya kuma bees gareysneen aragti waxay ku bees gareysneed danaha aan markaas adduunyada aan ka leenahay maadaama aan ku naalno meel istiraatiiji ah oo baawil mandabkii aan hayno oo rodsiga aan hayno markastaba aragtideena waxay ku dhisan tahay aragtida madaxweynayaasha ay qabaan iyo qaab fikirka adduunyada markaas isbedelada dhacaya